أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوب تاي مع السنين kusoo dhawaada warka fiidnimada aan sidoo meediga fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sarko meel ka furuudaa wararka ugu dambeeyay waa fiidnimada qamisa qodobba xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne ahmed madobe oo ka yaabsada madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo kadib markii garoonka aadan cad uu ka soo dagay isla markaasina siyaasiyiinta idil ay si weyn u soo dhaweeyeen soo dhaweyntiisa ayaa lala yaabay kadib markii ay soo buux dhaafiyeen wasiirro xildhibaano siyaasiyiin aad u far badan garoonka aadan cad magaalada muqdisho sidoo kale lafta gareen ayaa soo gaaray magaalada muqdisho madaxweynaha jubbaland axmed madobe ayaa soo gaaray magaalada muqdisho oo maalmaha soo socda uu ka furmayo shirka wadatashiga qaran ee loogu arrinsanayo khilaafka doorashooyinka sidii saaka warka subax aan ku sheegnay shirkii ayaa gebi ahaanba baaqday madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde loogu soo dhaweeyey si ka duwan madaxdii hore u timid magaalada muqdisho iyadoo soo dhaweyntiisa ay saf dheer u galeen xildhibaano wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada axmed madobe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo gaaray magaalada muqdisho iyada oo saaka barqanimadii uu caasimadda soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafda gareen iyo wafdi uu hogaaminayo lafta gareen oo asna qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble si looga wada tashado hannaanka doorashooyinka dalka madaxweynaha koonfur galbeed ayaa isagana waxaa saaka gudaha garoonka aadan cadda ku soo dhaweeyey mas-uuliin ka tirsan golayaasha dowladda sida wasiiro xildhibaano iyo saraakiil sarsare sidoo kale waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in caasimadda ay soo gaaraan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada sida hirshabeelle iyo puntland sida muuqata dibudhac ayaa ku yimid furitaanka shirka maadaama laba madaxweyne ay ka maqan yihiin magaalada muqdisho islamarkaasina la filaya inay soo gaaraan wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in shirka ay u badan tahay inuu furmo maalinta sabdida ahi maadaama berita ay tahay maalin jimco ahi si kastaba qabanqaabadii u dambaysay ee shirweynaha wadatashiga qaran ayaa ka socda magaalada muqdisho waxaana la filayaa in shirkani xal loogu helo doorashooyinka dhinaca kale laba sano kadib madaxweyne axmed madobe oo soo saaray liiska wasiiro cusub waxaana ka muuqda siyaasiyiin cusub madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed islaam axmed madobe ayaa laba sano kadib ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi kadib wareegta xalay ka soo baxday liiska wasiirada jubbaland ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa intooda badan ka soo muuqday xubno cusub halka qaar ka mid ahay wasiiradii hore loo wareejiyey wasaarado kale wasiirada uu shaaciyo axmed madobe ayaa gaaraya 23 wasiir 22 wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale 5 wasiir dowlo sida ku cad wareegtada ka soo baxday madaxtooyada sidoo kale liiska wasiirada cusub ayaa waxaa ka soo muuqday siyaasiga caanka ah ee cabdinaasir seeraar maax oo ka mid ahaa xubnaha isbeddel doonka ee jubbaland waxaana loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi axmed madobe ayaa sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka jubbaland u magacaabay jeneraal yuusuf xuseen cismaan kadib markii wasiirkii hore ee amniga cabdirashiid jaan oo u goostay dhanka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo ilmo adeer la ah madaxweynaha jubbaland ayaa magacaabista kadib soo gaaray magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee waxaa la sugayaa hirshabeelle iyo puntland inay soo gaaraan magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay shirka madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada dalka oo la sheegayo inuu dib u dhacay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya ilo wareegyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa warbaahinada qaar u xaqiijiyey in shirka madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ee la filaya inuu maanta ka furmo magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan inuu dib u dhac xoogan ku yimid dibudhaca shirka ayaa lagu sheegay mid farsamo waxaana la filayaa inuu qabsoomo maalinta sabdida ah ay ku beegan 22-ka bisha May sida aan xogta ku helnay weli inta madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa muqdisho ka maqan iyadoo la filayo in ay badankood soo gaaraan maanta waxaana suuragal ahay in maalinta xiga ee jimcaha ay darteed aanu shirka qabsoomid karin maadaama maalin jimca ay tahay taasi oo u dhigaysa ugu yaraan maalinta sabdida ah madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa xalay soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya isagoo xalay ka soo degay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho waxaana soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaare rooble dadka soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba in shirkani uu noqdo midda ay ka soo baxaan is-afgarad dhinaca doorashada iyadoo rajo weyn laga qabo in rooble uu noqdo kaalintiisa hogaamineed iskana diido faragelinta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo
farmaajo sidoo kale rais wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay mira dalka shirka loo ballansan yahay inuu magaalada muqdisho ka dhaco sidoo kale rais wasaare maxamed xuseen roble oo shan qodob ka soo saaray shirka doorashada ka furmaya magaalada muqdisho ka hor inta aanan xogtaani helin rais wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay mira dalka shirka loo ballansan yahay inuu muqdisho ka furmo maanta oo khamiis ahi rais wasaare roble ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob oo isugu jira rajogelin codsi mahadcelin iyo ballanqaad wuxuuna qodobadaasi soo saaray ka mid ah kow waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka laba waxaan filayaa in si habsami leh oo noogu furmo guulna noogu dhammaado si dalka uu aado doorasho daah furan oo heshiis lagu yahay saddex waxaa iga go'an fududaynta wax kasta oo horseedi kara in shirkani uu guulaysto ayuu yidhi roble afar siyaasiyiinta iyo shacabka soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa taageerada dadaalada aan wadno waxaana ka codsanayaa garab istaag buuxa shan waxaan eebba ka baryayaa inuu hawshaani noo fududeeyo qoraalkani ka soo baxay xafiiska roble oo dowladda federaalka soomaaliya mas-uul ugu ah wadahadalka xalka looga raadinayo khilaafka doorashooyinka dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ay ku beegan tahay labaatanka may oo ah markii uu iclaamiyey in shirka uu furmo balse inta badan madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku kala maqan gobollada waxaana suuragal ahi in shirkaasi dib u dhaco xog hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha hirshabeelle oo dib u dhacay maadaama xaalad adag ay ka jirto magaalada jowhar waxaa muuqata in dib u dhaca uu ku imaan doono goorta uu furmayo shirkaasi inkastoo ay warar ku sheegayaan in badanaa madaxda dowlad goboleedyada ay wakhti kasta soo degi karaan magaalada muqdisho roble ayaa magacaabay guddi uu hogaaminayo wasiirka amniga xasan xundubey oo loo xil saaray soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada ee ka soo degaya magaalada muqdisho annagu waxaan aaminsanaa inaan ka qayb galayno haddii taasi dhaca taasaa nooga taalo haddii taasi dhaca taasaa nooga taalo oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafiidihiisa inay taawato ma rabno inaan idhaahdo xaq aan leenahay waaye waa mudannahay wax baan kordhin karnaa wax baan ka leenahay waa inaan ka qayb galno waa sheegnay waa ka qayb galaynaa haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifkay taaganta magacaygu waa maxamuud bur waxaan ka sogaa telefishin universal waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegaysay taasoo la sheegayay inay kasoo baxday midooda musharaxiinta qaarkood xubno ka mida musharaxiintana ay dhalinayan warqadaasi maxaa ka jira waxaan u malaynaa waxyaaba kale gedisay inay isdhex gelisay warqaddu waa sax waa inaga soo baxday midooda musharaxiinta warqadaas waa ku siman yihiin mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay anaa afhayoonkeedu ah kaasay ku gowracan tahay midooda musharaxiinta si dhammaystiran warqaddiina waa loogu saarin karaa warka aniga aan idhina waa loo saarin karaa warka aan anigoo daahir maxamuud gala aan idhaha looma saarin karo laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saarin karaa marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taagana kaan saaka aniga idhi waayo warbaahinta dabjir abdiraxmaan waa beri waaye maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ibaxayay waran la xiriira in madaxweynaha mudbeleedkii soo daaday maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegay oo ra-iisul wasaaraha loo sheegina arrimahan faraha uu kala baro sidoo kale waxaa jirtaa in shirka berin muqdisho ka dhacay inaysan kasoo gelgelin madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jublan arrintaasi maxaad kala socotay annaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadna uma xiisayno mana xogteedana hadda si nooma dhammaystiro waxaan xiisayna waxa ay tahay wixii lagu heshiisay ku meel mari lahaayeen ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid annaguna waa la kulanay waana la shirnay waxna wayna dhex mareen shirka iyo sida loo daadihinayna waa ka wada hadalnay wayna la qumanayd aragtidiisa aragtidaas inuu ku taagnaada baan rajaynaynaa haddii lagula dhigana hadda kula dhigid sharci daraabay noqonaysaa waa isu daynaynaa dhankaas dhanka waxaa soo haray maamulada maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno wayna imaanayaan inay daahda ma aanan jeclayn ay berita bilaabataan jeclayn laakiin haddana bulshada soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isugu geyno inuu guulaysto warbaahinta muqdisho ayaa lagu dilay god mashin ayaa markaasi meydkiisa lagu diday dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa loo beysaday arrimaha xiriira ciidankii badbaadada oo uu ku biiray maadaama aragti ahaan aad is aaminsanayden ciidanka badbaadada qaran iyo midooda musharaxiinta
فالكا صرت أول ما كنت عسينا والله صعدا ويل كسر كسر وأنا أركي وورك أنا ميدي هنك الله صعدا إن جودي لا سعر يو صبر يان وأنا أركي ديلك قاعد مضى أو قاعد درد أقارن كوي كسبتين ولي بقال هان حلية الدنب وحرجين إن قعدت الدنب لها نعم لا بالك دو جوكت دانت هجرتي إن لا سوقفته لكن أنا وحنا هين شرع برتق أنا وبرتق وحال إذا الجريمة تامة لم تخلق دنب لما يصير ولي لما أبور dambi gaasi meel boo ko dibiye deyn doona maanta hadaan la ogaanay birta la ogaanay maanta hadaan la soo ciqaabinay birta la soo ciqaabaya laakiin baaristu waxa jalaalaha inay mid dhasho oo ay ku dhamaato dhagar qabihi iyo dhagar qabayaashi oo maxkamad la horkeeno oo ciqaabta xeerka ciqaabta Soomaaliga uu qoran helaan laakiin cadaaladu way imaanaysa dambi dhameystiran oo inta la galo qarsoonaanay ila abadna ma jiro maal maalmaha kamida ayaa dambigaasi cadaan doona ciqaabteedana qofka u helaya gudiga hadda loo magacaabana inay ka mar dhalayaan ba rajaynayna waya fariin Cabdiraxmaan waa ku bijo dadka qaar siyaasinta waxay qabaaneen wasaaraha guudan oo iyo bar ay taawada meesheen oo liifilada laga maamulay adiga aragtidaas ma qabtaan ma sharaxnaa anaga waxaan qabnaa inta uu noo sheegay oo ah in awood oo doorashooyinka ku daadihii oo leeyahay dastuurkuna waa uu siinaya bulshada Soomaalidana waa ay siisay dhacdooyinka dambana inaan wax la tooxsan karin bay tuseen beesha caalamkuna waa ku taageersan tahay annaguna waa ku taageersanahay waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha awoodda qaanuuniga sharciga dastuuriga oo positionkiisa haddii uu adeegsado inuu arrintaasi ay u dhan tahay awooddiisa inuu ku qabto waa mahadsantiin